si wanaagsan ayaa maanta looga ciiday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana mas'uuliyiinta Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha dhexe ay salaad ciid kula dukadeen shacab aad u fara badan mid ka mid ah masjidada ku yaala magaalada Jowhar ayagoo socdaal lugta ah ku maray gudaha magaalada shacabka ayaa maanta si weyn u ciiday waxayna ka warbixiyeen dareenka ciidooda halka magaalada Jowhar waxaan aad u soo dhoweynaynaa munaasabadda ciidda dhammaan muslimiinta meel alle ay meesha joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan khaasatan faamiligayga meel bay ku sugan yihiin dal iyo dibad waxaan leeyahay ciid wanaagsan maanta ba qaar ciid wanaagsan ummadda muslimiinta gaar ahaan reer Hirshabeelle waxaan leeyahay ciid wanaagsan sanadkan sanadkiisii xiga waxaan leeyahay insha Allah bashbash barwaaqo Allah noogu gaarsiiyo waxaan halkan aan ugu dalayaa dhammaan wuxuu ahaa ummadda muslimiinta reer Hirshabeelle sidoo kale waxaan hambalyada ciidda la wadaagaa familkayga caruurtayda waxaan leeyahay hambalyo ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid wanaagsan kullu caam wa antum biqayr taqabbal allahu minna wa minkum saalix al-acmaal maalinta koowaad ee ciidul fidriga munaasabadda waxaan bulsho weynta soomaaliyeed ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan waxaa inta muslimiinta guud waxaan leeyahay ciid wanaagsan in alla intii muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan doomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe Axmed Meyro Makaraan ayaa ummadda soomaaliyeed ugu hambalyeeyay maalinta ciidul fidriga maanta guud ahaan waxaan u hambalyeynaa ummadda soomaaliyeed iyo ummadaha islaamka dhammaan waxaan leenaa ciid mubaarak ciid wanaagsan sanadkan sanadkiisa ciid ilaahay ha idinku gaarsiiyo nabad iyo caafimaad gaar ahaanna maarsay ummadda Hirshabeelle gobolka Shabeellaha dhexe gaar ahaan ilaahay waa noo gargaaray 29 maalmood ayaa nabad ku soo soonay ilaahayna maartay nabadgelyona siiyey iyo caafimaad doomi ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa dhankiisa hambalya la wadaagay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Hirshabeelle maadaan soo gudanay 29 maalmood ee soon maanta aan afurun ciid soo dukanay waa ilaahay mahadiis maanta waa farxad aan la soo koobi karin islaamka oo dhan wuu faraxsan yahay meel kasta oo islaamka dunida islaamka laga joogo waa faraxsan yihiin way ciidaysteen annagana waxaan leenahay ciidan ciideeda kale ilaahay nabad iyo khayr aan ugu gaarsiiyo ilaahayna anaga aqbala soonkii aan soo marnay ilaahay idinkiis ummadda soomaaliyeed iyo adduunyaha islaamka waxaan ugu baaqayaa ليبان عبد الله محمد ليبان لكيمان ستار تي في مقالة جوار